dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxay maanta mudaharaad salmiye ka dhigeen bartamaha magaalada Boorama. Dadweynahani ayaa waxay ka biyadiisan yihiin in xarig loo gashto fanaanka weyn ee ka soo jeeda gobolkan Awdal, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, hilaacii hirgalay. Dadweynaha ayaa waxay isugu soo baxeen bartamaha Boorama iyaga oona taayiro gubay. Ciidanka ammaanka magaalada Boorama ayaa dadweynaha ku kala dareeriyey rasaas ay ridayeen intii uu socday isku soo baxani ay dadweynuhu ku diidayaan in fanaankani xabsiga loo taxaabo. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa waxay ciidanku doonayeen inay ka soo qaadaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Xaasleyda. Ha yeeshee, gabi ahaanba dadweynaha xaafadda Xaasleyda ayaa iyagu waxa ay si weyn u diideen in ciidanka booliisku ay far saaraan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Hooyada dhashay fanaanka ayaa iyadu waxay ka warbixisay qaabka ay wax u dhaceen. Nagu bilow daakirkii bay ahayd ilaa xilligana wala na haysta ciidan baana soo weeraray laba xajood bay xalay ku yimaadeen. Sax imikana ciid ay in ka badan bay ahay. Hay hay aabiis ay ula dhaqmeen daa soo dhaqay gidaarkaasi madaxa ku dhuftay jiiday soo dhiray xidan askariya sax ii jiiday inaan tii bay qaadeen oo gaariga ku riteen inaan kii kale qaadeen oo gaariga ku riteen aniga aniga tii ay ka dhalay ila dhaceen gud hay qayladii buu jaarkii nagu soo yaacay jaarkiina waa kan xabadna jaal laisku xaamiyey. Idinkay mise qof aydin ka xiran hadda? Saddex waa Nimcaan aabihi iyo naga xidhan. Hadda halkuu ku sugan yahay fanaan Nimcaan Hilaac isagu? Hadda iyo dadka i daawanaya waxaan ku codsanayaa dalka waan u dhalanay, halkaan joogno ku dhashay ya macaay wuxuma gelabsanin haddaba mar aanu la xidhiidhnay maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka, isla mar ahaantaasina uu doonayo in telefishinka caalamiga Star uu wax ka weydiiyo, ayaa gebi ahaanba noo suurtageli weyday. Isku soo wada duubo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, ciidanku kuma aysan guulaysan inay xidhaan, isagana ilaa iyo hadda waa ay ku raad joogaan. Waynu xikadiya telefishinka caalamiga Star, Boorama.